kulankan ay saaka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland u qabatay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliland oo ku saabsanaa siyaasadda cadaaladda arurta waxana kulankaasi ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah sidoo kale waxa ka soo qayb galay hay'adaha dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale ciidanka suduubta booliska maxkamadaha waxaanu kulankaasi ku saabsanaa sidii qorshaha looga yeelan lahaa haweenka iyo waliba arurta cadaaladooda waxana kulankaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa arinta aynu isku nimi waxa weeye intaas way iga kaftane inaynu cadaaladda arurta boolasiga qaran bal inaynu meeshii aynu ka bilaabno oo waxbaan soo diyaarinay aan la eegtaan muhiimaduna waxay tahay aynu u soconaa inaynu wax qarankeena wax tara oo arurteena britoole wax tara oo future-ka dheer aynu higsanayno in anfaca de inaynu soo saaro marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiinuna aad buu muhiim u yahay kulankaasi dhankeeda iyaduna waxaa ka hadashay koos maxamed yuusuf oo ah agaasimaha waaxda cadaaladda haweenka iyo caruurta iyagoo ka hadlaysa kulankaasi ayaa waxa ay tiri waxa joogi doonaa waa muddo labada maalmood waxay nagu talagalnay bal inaan isla yar qaabayno siday u ekaan doonto siyaasadda cadaaladda caruurta runtii inagoo hore u haysanay diversion policy-gii xeerkii juvenile-ka siyaasado hore oo kale oo ay samaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo child protection policy-gii alternative care-kii ay noo jireen ayaa haddana teenana waxaynu waafajin doonaa dhammaan siyaasadaha hore u jiray inagoo ugu talagalnay bal inaynu da'yarta dhammaan la soo xidhiidha sharciga aan wax kaga qaban doono insha allahuna waxaan idinka rajaynaynaa inaad labada maalmood aad si fiican maskaxda u tuujin doontaan xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa